waxa maanta magaalada Garoowe soo gaaray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr oo si weyn looga sugayay Garoowe iyo guud ahaan Puntland. Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Khayr iyo wafdiga uu hoggaaminayo waxa garoonka ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey iyo golayaasha wasiirada dowladda Puntland waxgarad iyo shacab ku sugnaa garoonka Xasan Cali Khayr ayaa markii garoonka Garoowe uu ka soo degay midmidu gacan qaaday mas'uuliyiintii iyo shacabkii ku sugnaa garoonka. Soo dhaweynta kadib Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa u soo kicitimay gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland halkaas oo ay ku sugayeen kumanaan shacab ah. Markii ay soo gaareen barxadda magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa kumanaan shacab ah ee halkaas kula hadleen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halkaas oo hadalka ku hormaray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garoowe. Soo dhaweynta quruxda badan aad u soo dhaweyseen Prime Ministerkiina, Prime Minister Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantiin idin yiraahdo. Marka ku dheeraan mayo isaan kusoo dhaweynayaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ayaa sheegay in shacabka reer Puntland ay yihiin kuwa u bisil dowladnimada, ayna tahay mid ku dayasho mudan midda ay muujiyeen shacabku maantay. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhaweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhaweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawishta. Waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhaweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo Badcas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland Garoowe oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyntiina qiimaha badan waxaan u fahmay. Soo dhaweyntiina qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maanta sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacabweynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen iyadoo idinkugu horreeya madaxweyneheennu in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimada ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn. Waxaad fahamteen inay dowladnimadu u baahan tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Halkan waxaa iiga muuqda jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqda bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqda dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ood noo soo dhaweyseen.
maantay waxaa noo muuqataa aniga iyo wasiirada iyo wafdiga ay la socdaa inay qulubtan isku dhinac ujeedo. Waxaa noo muuqata in xamar iyo garowe ay wax badan isula jiraan, laakiin inay qulubtan isu dhowdahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan yeelan doonno wada xaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra-iisul wasaaraha u ahaa inta aan halkan joogana waqtigayga idinkaas kale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garowe.